waxay ku safrayaan dhabarirkiisu 60 kilometir oo isku xirta Jawhar iyo Balcad muddo shabab ayaa looga caagana wadadan balse xilligan waxa fariisimo ka sameystay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxana kormeer ku tagay madaxweyne ku xigeenka Shabeelle ahna ku simaha madaxweynaha Cali Gudlaabe Xuseen gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka xubna matalaya labada gole ciidamada xoogga dalka kuwa nabad sugida iyo booliska Hirshabeelle 15 ilaa 15 kilometir markay socdaanba madaxweynaha iyo asxaabti la socotay waxay u degayeen dhulka waxana ay sameeyeen roonda dhinaca dhulka ah muddo dabadeed madaxweynaha iyo masuuliyiinta la socotay waxay gaareen fariisimo ciidamadu ay ku lahaayeen deegaanka Qalimow waxana ay gaarsiiyeen raashin dawooyin iyo 2 neef oo geela taliyaha qaybta 72-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya laguna garan og yahay General Tredisho ayaa uga mahadceliyay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle deeqdan raashinka daawada iyo xoolaha nool ka kooban ee la gaarsiiyay ciidamada xoogga dalka waxaan aad ugu mahadcelinaynaa deeqda ay ina soo gaarsiiyeen maamulka Hirshabeelle uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka deeqdaas oo isugu jirtay raashin iyo maxan ku yiraahdaa xoolo nool oo maxan ku yiraahdaa geel ah iyo daawo aadan ugu mahadcelinayna waxaan leenahay dadka iyo dalkaba waxaad madaxdu u tihiin insha Allah Allah idin barakeeyaan leenahay anagana waad in garab taaganahay mar walbana waxaan idin kaga mahadcelinayna talaabo walba noo qaadaan oo maxan ku yiraahdaa nagu taageertaan anagoo og inaad garabkeena taagantihiin markastaba kormeerka ayay sii anba qaadeen madaxweyne ku xigeenka iyo xubnihii la socday ee ka tirsanaa golayaasha dawladda waxana ay gaareen fariisimo kale oo ay ciidamada ku lahaayeen ceelka Geelow gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makran ayaa ka sheekeeyay dadaalada la wado maanta waxaan joognaa oo soo gaarnay maartay goobaha ciidamada ay ku sugnayeen in ay ka xoreeyeen cadawgii umada gobolka Shabeellaha Dhexe dhibaatada ku hayay sida Qalimow iyo ceel Geelow aad iyo aad ayaan maaragtay u dhiirigelinaynaa ciidamada tallaabada ay qaadeen iyo saraakiishaba waa wax maaragtay muddo dheer la sugayo laguna taamayo muddo dheer in waxaan rajaynaynaa inay maaragtay guusha bilaabatay iyo maaragtay gobolka qaybaha ay ka joogaan nimanka nabadiidka ummadda dhibaatay in hadduu Ilaahay yiraahdo laga guuleysan doono gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ana ku simaha gudoomiyaha Marwa Canab Axmed Ciise ayaa ciidamada u jeedisay dhiirigelin marka koobaad waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hoggaaminaysa guulaan idin ka dhamaanin guulaan idin ka dhamaanin guulaan idin ka dhamaanay idin rajaynaynaa madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle aan ku simaha madaxweynaha mudane Cali Gudlaabe Xuseen ayaa ugu dambeyn dhiirigelin u jeediyay ciidamada xoogga dalka waxana uu sheegay intii uu Muqdisho ku maqnaa inay ugu weynaa shaqooyinkii uu hayay sidii wadadana loogu heli lahaa qorshe nabadeed idan wax walwala qabin ayaan soo kormeernay deegaanka ilaa maaragtay ceel Geelow Qalimow Garsaalo tubtan isku xirto Balcad iyo Jawhar waxaa lagu marow hayaa nabadgelyo Ilaahay ayaa mahadaas iska leh waxayna ku timiday abaabul guud oo la sameeyay anaga biryahan waxaan ku maqnayn aniga Cali ahaan iyo maaragtay mas'uuliyiin kale waxaan ku maqnaynay magaalada Muqdisho waxaan abaabulaynay sida ummada culeyska saaran ee amniga xaqiisa wax looga qabalahay wadadan waad ku amaanan tihiin guusha aad ka soo hoyseen iyo dhabar adeega aad u dhabar adeegteen inaad goob kasta ay joogaan aad uga daba tagteen ee aad fariisiba ka sameeyseen xaqiiqda waxaan idin leeyahay waad ku amaanan tihiin shaqadiinni oo maaragtay intii la idin ka rabay in ka badan aad qabateen aan leenahay wana rajaynaynaa insha Allah madaxdu qarankana inay si gooniya ay u fiiri doonto wanaaga iyo maaragtay geesinimada iyo isku kalsoonida samayseen in la tixgeli doono insha Allah anaguna goobo badan aan ka sheegi doonaa waana idin garab taaganahay oo ma aha doonta kaliya waad maasantii waana dadaasheen kaliya dhima doonee habeen iyo maalin aan idin garab taagnaheyna waa idin la gelinaa goob kasta in nimankan cadawga ay galaan god kasta ay galaan iyo geed oona ay galaan waa looga daba tagaa waad arkayseen hadda wixii uun maamulku waa maamul urdun oo ahay wixii aan awoodnana waa keenayna insha Allah hadii la raali ka noqdeen hadii daawo ahayd hadii raashin ahayd hadii xoolo ahayd ba wax ka badan aad mudantiin mana aha doonto insha Allah hadii la raali ka noqdo maanta kaliya mar waliba waa idin la garab taagnaa hayna kaliya idin dhihimayna waa mahadsantihiin gacmaha iskor saaramayne
garabkiinaan ka dagaalayna insha Allah hadii la raali ka noqdo wadarkeysiin ciidamadii Hirshabeelle oo booliska ahay garabkiina iyo nabad sugidda intaba garabkiina ka dagaalamo hayaan insha Allah waad ku mahadsantiin dadaalkiina anaguna insha Allah garabkiinaan taagnaayna balantaynaa waxay tahay ummada Soomaaliyeed culayskan ku habsaday gaar ahaan midka hadda Hirshabeelle ay ku hayaan nimanka nabadiinta nabadiidka inaan ka dul qaadno on adawgaas gobol bay tagaan u daba kacna insha Allah hadii ay raali ka noqdo ujeedada kormeerkan ay sida wada jirka u sameeyeen madaxweynaha ku xigeenka Hirshabeelle ahna ku simaa madaxweynaha gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka xubna ka tirsan labada gole ee dawladda ciidamada nabad sugida kuwa militaryga iyo booliska Hirshabeelle ayaa ah wax ka ogaanshaha xaaladda dhabta ee ciidamada ku sugan wadada isku xirta Jawaar iyo Balcad oo fariisimo ka sameystay waxana sidoo kale la gaarsiinayay raashin iyo laba neef oo geela عبد الشكور جاشا سي ان جوهر